أمي صنوع أو كلا كورونا هباشرة سوى كهاب كوفي عنا كلا كورونا الله يستعمله. يلا أشرة دي سوى بدن تاعي هذا أنا ويكلم يهمسين مركا وحيابه ويهمسين بشيل أشرة ميتال لا بارير ميتال وهاب مركا سيم ممنوع عيني هو التوتالس وحورة بيقعدو إن بارير كوا حكسي مدا إن كوندوم وينو تدينيا ما يستعمله إسلام فيني لكن وحأذ وهو يستعمله وده ما ذكر على ذا إن سدوا كله محل إن بارير كوا حكلو كم دا إن سبرمسايدس مركاسي إن وحنا نلاحظه مركز سبرمسايدس كاسي وح سمينا يا سبرم كي أباه كي مني أما وحنتي أباه كي مني سي بما سبرم كي أباه كي مني سوري أيا وح سمينا يا ودليا توتالس لأن هو يدي مكاريو كدمنا وح إما نسيناني وح برينسي يعني هو يدي يلا نمانة قاعدا إن سدوا كله واحد شرا هرمونال تشينج أما هرمونال ميتود مركزي إن لا يستعمله أنت وجب بدنا نقولي بلا يستعمله وحكم إذا أورال كونتراسبتيفس وحوي إن دوين كان أفكار قاعدته صلاها وكنينه مركز ديلي يعني هو يدو يستعمله شو ومركز أفترن كسيدا وقول ما يسوا إن خاطير توي بدنا أو قرانا يلاحظان كنين كقاعدو دبادين دا بديلي ويستعمله مدمت معناها كنين ك hadafino dhinacba looga bilaaba dabadeena sida uu wadba lagu raasteena sida uu soo wareeg laanta kliinkaas ku dhamaanayo in kaas waynta ugu badan ay hooyadu isticmaalaan wana ka ugu wax sayda factiness ama wax saameyn hooyadu kuma keeno waxaan ka hortagaa in hooyadu pregnancy in qon weeydo ama ay uur qaadi weeydo sidoo kale waxa ugu caansan markaasi oral contraceptive wax leedahay laba nooc weeyaan waa mid leedahay progesterone only contraceptive oo ah isoo progesterone kaliya taa oo hormonala yimilaa labadooda isku jira progesterone aan estrogen hormonal ama contraceptive kala wada kaniin ba hooyada la siya labada kaniin waxa ka hortagay in hooyada uur qaado sidoo kale waxa kamida mid hooyada injectable oo hooyada bay monthly u qaadato ama mid lagu mudayay isagu ah hooyada injectable hooyada waa lagu mudayaa bishii ba marba isticmaalaysa dina taasina waxay u awoodayaalnaa in hooyadii urkii ay yarayso inkastoo ay dowladdu ay kala kulanto cawaaqibyo aad aan u badnayn hadana kuwaasna waa la isticmaalaa oo waxa kala dooranaya hadba kala isticmaalayo hooyadii aabaha wada socda ayaa loo soo bandhigaya mid walba faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa dabadeena iyadoo dhaqtarku kula talinayo ka ugu wanaagsan hadana iyagu kii ay jeclaadaan baa loo doorbidaa ay qaadan doorbidaa waxa kale oo implant waxa weeye aanu minta ka ugu badanay imka wadankeena aad u isticmaalo dhaqtirtuna ay badanaan hayday ku ku bixiyaan ha marka in balankaas waxa weeyaan hooyadii baa lagu dhijinaya gacanteeda dabadeedna salaahano kale laba sano saddex sano intay hooyadu doonaysay inay maxayd wax uuraanay qaadin bay xamaanaysa maalintii u soo diyaar garowday hooyadu inay uur qaado ayay iska saareysa iyadoo aabuna raali ka yahay ama isigaydu raali uga yahay sidoo kale waxa kamida qayb kale la yiraahdo non active reversible markay hooyadu cawaaqib fara badanto ay kala kulanto maxay ahayd inay sameeyso salaahano kale hooyadii dhowr caruur ay dhashay salaahano kale inuu filaymka 7 caruur ee 6 caruur ah dhibaatooyinkeedu waa fara batay hooyadu bleeding fara badan bay kala kulanto markay dhashay hadhig wax fara badan bay kala kulantay terminology caafimaadka ma isticmaalayso re dhiig bax fara badan bay hooyada kala kulantay dhiig baxaasiyada awoodeedu hoos u dhacay dhiiggeedu baa hoos u dhacay markasta cawaaqibtaasi uur kasta ay qaado hooyadu waxay kala kulantay inay dhiig bax yeelato soo markaasi dhibta hooyada mar walba ku soo noqnoqonayso looga hortago caruur ku filan ay haysato waxa hooyada la siiyo lagu la taliya inay totalis maxay ahaydeen hadii ay dib u abu raali ka yahay in la siiyo marka la geliyo intrauterine device waxa weeyaan waa maxay ahaydeen waa device ama qalab weeyda mekaanka loo gelinayo dadka mekaanka ku jiraya waqtigii loo baahdo waa laga soo saari karaa isaga sidoo kale waxa jira qayb kale oo yadana la yiraahdo transition oo markaasi totalis waa yadoo waa surgery ahaan baa loo isticmaalaa aabahana waa la siiyaa hooyadana waa la siiyaa labadaba ka ugu dambeeya ee ugu muhiimsan hooyaduna ay mar walba lagu dhiirigeliyo inay sameeyso uguna bastisan ugu seefisan oo waliba badbaadadiisa iyo saameynta uu ku keenay hooyada ay aad u wanaagsan tahay inta ugu badan hooyada mar walba lagu baraarujiyo inay sameeyso lactational maxay ahayd
lactational amenorrhea oo markaas hooyadu inay breastfeeding sameeyso oo inay nuujin ha sameeyso deenna nuujintaas mar walba hooyada lagu baraarujiyo salaahan kale imkaanagu waxaan joognaa dhaqtarkaana aadan ee waqayta dhalifariga aanan ku nimca ahaan jooga hooyadu markaa sida u soo dhashaa qaybta dhalmada ama dhalaanka markaa sida hooyadu u soo dhasho waxaanu maxay hayday hooyada kula talinaa inay markaba ilmaha yar naas ka siiso sababtoo ah hooyadu markay ilmuhu ka soo baxo mekaankeedu uu furan yahay uu balaqan yahay si mekaanka maxay hayday balaqan uu isku dubo markaba hooyada waxaanu ku niraahnaa ilmaha la soo qaado kadibna naas nuujin ha loo sameeyo naas nuujintaas waxay ka qayb qaadanaysaa intaan contraceptive loo iman ama kala koriyaba aan loo iman in ay maxay hayday hooyadii mekaankeedu uu istuubo hadii mekaanku istuubo oo isu soo ururiyo waxay hooyadii ka badbaadaysaa inay dhiig bixi yimaado meesha dhiig baxa soo yada dhaawac u geysanaya markaas faa'iidada koowaad ilmuhu ka helaya waa ka sidoo kale ilmuhu wuxuu ka helayaa marka sidaa maxay hayday hooyada loo ilmaha marka saa loo siiyo waxa la soo daynayaa oxytocin oxytocintaasi waa sidaan sheegayba wuxuu isbedel ku sameynayaa in makaanka uu istuubo sidoo kale marka ilmaha hooyada saa loo siiyo naaska ilmaha yar wuxuu ka helayaa milig marka caano caanaha ugu wanaagsan ee aanu noloshiisa xataa intuu ifka joogaanu helay kuwaas waa caanihii ugu muhiimsanaa ee ugu nafaqada badnaa uu helayay caanahaas uu helayaa caanahaasina waa caano aan la heli karin oo hooyada oo markaas laga helayo marka habkaas ugu muhiimsan oo hooyada mar walba waxaanu kula talinaa inay maxay ahayd naas nuujinta ugu yaraan horta lixda bilooda ugu horeeya inay dhammaysato oonay wax markaasi accessory ama auxiliary ama aanay wax masaasado kale aanay siin ama waxyaabo kale ka hor joojinaya inay hooyadu ay sameyso inay ilmihii uu kaba maarmo naas nuujintii oo tusaalahaan oo kale haddii hooyadu iyadoo naasku ilmaha nuujinaysa ay masaasadii oo kale u bilowdo ama caanihii ay u bilowdo waxa laga yaabaa in ilmihii naaskii kaba maarmaba oo mar walba caanihii doono markaasi aanu caanaha u doonan hooyadu si uu ilmuhu naas nuujin dhammaystiran u helo ugu yaraan lix bilood u horeeya inay si continue si joogto ah u siiso hooyada markaasi naas nuujinta ayaan kula talinaa hooyada caafimaadnimihii caafimaadkiisii korniinkiisii maskaxiyan faa'iidooyin aad u ballaadhan uu leeyahay naas nuujinta markaa ugu badan intaas aan ku ta ugu muhiimsan waxa weeyaan habka kala korinta naas nuujinta ugu muhiimsan uguna ammaansan oo aan wax dhibaato ka iman karayn waa tahay nimcay haddaan dhankaaga soo noqdo maxay bulshadu ka aaminsan yihiin kala korinta siiba ragga dhanka ragga markaynu eegno qaab noocyay bay ka aaminsan yihiin kala korinta in hooyadii ilmihii ay kala koriso o kale ay waqti qaadato kufilan waxaa jirta horta laba qaybood baynu qaybinaynaa bulshada bulshada waxaynu qaybinaynaa bulsho waxbaratay tusaalahaan oo kale aabuhu markuu waxbarto fiilka caafimaadkana wax ka og yahay adnaysta fiil caafimaad waxba yaanu ku ogaane muhiimada ay hooyadu u leedahay naas nuujinta iyo inay hooyada kala koriyaha qaadato waxaa jira abayaasha mararka qaar ku odhan goobaha caafimaadka la joogo mar haddii gabadhu waxaa sameysay ama ay xaaladaa soo martay saanay mar labaad u sameyn mar walba ku dhiirinaya inay sameeyaan inay yidhaahdaan waxaan doonaya inaan sameeyo iyadiina kula tashanaya si caafimaadka ay sare ugu qaaday isagoo weliba u sheegaya inay faa'iido u tahay iyada dabadeedna dhakhaatiirta ka codsanaya inay sameeyaan kala korin si ay hooyadu uga soo kabato iyo qeyb kaleo bulshada ka mid a oo iyada waxaan uga jeedin ama aan dhaadanayn oo tusaale ahaan oo kale de dadku isku wada mid mahoos ayna shantiin afar oma sinayn ayaana u sineen iyaguna marka dadka qaar aabooyinka qaar iyagu muhiimadooda waa in awlaad loo dhalo inay awlaad badan dhalaan fikirayaan awlaada la dhalaya ama awlaad caafimaad qabtaa hooyada laftarkeeda dhalaysa soo saaraysa hooyo caafimaad qabta iyo haddii ay dhasho caafimaadkeeda siduu noqonaya midna kama fikiraan midna ma yaqaanaan markaa kuwa u baahan in wacyigelo la siiyo la ogeysiiyo in ay faa'iido u leedahay kala korinta hooyada si ay hooyada awlaada u korinaysa ee u haysa ee tarbiyadii akhlaaqdii edaabtii iyo korniinkii ka qayb qaadanaysa hooyadaasi u noqoto markaasi caafimaadkeeda caafimaad dhammaystiran yahay ha in hooy in maxay ahayday in la baro amaba ay ogaadaan inay hooyadu caafimaad u tahay marka maanta wacyigelintaan u sameynaynaa waxay tahay in hooyooyinka aan ku baraarugtii ogi way ogtahay faa'iidada u leedahay oo way garanaysaa oo waayo dee hooyooyinku isku mid maaha waxaa jirta hooyo waxbaratay oo wax kasta fahmaysa waxaa jirta hooyo aan muxuu haye aqoon baka lahaatay laakiinse aan muhiimad badan
aan siineynin laakiin kuwaas baan kula talineynaa inay muxuu ahaayeen si iyaduna u hesho caafimaad dhameystiran maadaama ay tahay tii ubadka soo saaraysay xaaladeeda ay ka warhayso markasta ay check-in isku sameeyso muxuu ahaayeen si ay u hesho iyaduna marxaladaha kala duwan ay soo marayso ay u kabato marka hooyo kasta waxaan kula talineynaa inay ka fikirto caafimaadkeeda واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنية طوم بات كوش بنكرتها لبات طوم بات كوش بنكرتها